shirka wada tashiga doorashada ayaa lagu wadaa in maanta lagu soo gabagabeeyo tendada afisyooni xilli ay maqan yihiin maamulada qaar. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta ku dhigto hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland haddiisan maanta ka soo qaybgalin gabagabada shirka ka socda afisyooni. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinta warkan haya. Waxaa fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee maamul goboleedyada dalka ka jira ee la filayay inuu ka dhaco teendada afisyooni ee magaalada Muqdisho, balse waxaa maanta ah shir aan lagu casuumin saxaafadda ku leh, islamarkaana la filayay in halkaas lagu soo gabagabeeyo. Shirka maamul goboleedyada Punt waa maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo shalay ka furmay teendada afisyooni. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in sabab u ahaayeen in shirka uu baaqdo, islamarkaana madaxda heshiiska ah ee Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka Banaadir ee dowladda dhexe in halkaas ay ku kulmaan. Waxaana haatan uu shir ugu socdaa teendada afisyooni ee degmada Waaberi, waxaana la filayaa in gelinka dambe ee maanta in halkaas lagu soo gabagabeeyo haddii wax kale aysan isbedelin. Sidoo kale waxaa socda dadaalo ku aadan dhinacyada shirka ka maqan lagu soo gelinayo, islamarkaana la doonayo in shirka uu sii socdo islamarkaana heshiis dhab ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ay wadaan xubnaha beesha caalamka. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in qaramada midoobay ay ishee ku hayso waxa ka socda teendada afisyooni degmada Waaberi, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay dadaalkooda ay qayb ay kaga dhigaan. Qaramada midow waxay ka warhaysaa kulanka hordhac ahaa ee shirka la qorsheynayo inuu Muqdisho uu ka qabsoomo, qayb ahaana ay goobjo ay ka ayeen dowladda federaalka iyo maamulada Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka Banaadir. Sidoo kale qaramada midoobe ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dhinacyada shirka ka maqan inay ka soo qayb galaan islamarkaana la xaliyo tabashooyinka jira, islamarkaana sidoo kale is-afgarad laga gaaro fulinta qaabka doorashada 17-kii bishii Sebtembar 2020 ee Muqdisho lagu gaaray. Siyaasi bedel oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo wareysi siinaya idaacadda Simba magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Jubbaland iyo Puntland ay yihiin caqabadaha laga gudbi la'yahay ee doorashada. Wuxuu sheegay in labada maamul ay doonayaan in ay qalqalgeliyaan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana aysan doonin in heshiis waar la gaaro. Sidoo kale wuxuu kula taliyay dowladda dhexe ee haatan jirta in ay gacan bir ay ku qabato labada madaxweyne ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho si heshiis loogu gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Maalinimada shalay ayaa waxaa lagu waday in teendada afisyooni ee degmada Waaberi inay ku kulmaan madaxda dowladda dhexe maamul goboleedyada dalka ka jira, balse shirka waxaa ka baaqsaday maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagoona ku sugan isla magaalada Muqdisho, waxayna sheegay in ajendaha shirka aan lagu soo wargelin taan ay keentay inay ka baaqsadaan.
haatan waxaa socda dadaal ay wadaan xubnaha beesha caalamka ee ugu horeysa dowlad dalkaas Mareykanka iyo madaxa qaramada midoobay ee UNSOM ee Soomaaliya James Iswaan oo ku aadan in la qanciyo maamulada Puntland iyo Jubaland si shirka ay ka qayb galaan sidoo kale waxaa lagu cadaadinaya madaxweyne Farmaajo waqtigiisu u dhamaaday in shirka la sii wado isla markaana dhinacyada ee shirar gooni-gooni ay yeeshtaan xalay Muqdisho waxaa ka dhacay shirar gooni-gooni ay wada qaateen madaxweynayaasha maamul goboleed dalka ka jira oo sidoo kale shalay shirka isku arkay sidoo kale waxaa jiray kulamo ay qaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland iyo xubnihiisa la shirka ka qayb galay waxaana dhinacyada ay ka wada hadlayaan in miiska wada hadalka isku yimaado si loo wada xaliyo tabashooyinka jira adbuma sayay Cabdiraxmaan Karantoon la socodsiinayay wararkii u dambeeyay shirka maanta ka soconaya xirada afisiyooni ee magaalada Muqdisho khilaaf xoogan ayaa soo kala dhaxgalay hoggaamiyaha maamulka Jubaland iyo wasiirka amniga maamulkaasi xilla maanta wasiir janaan lagu wada in uu tago magaalada Bardhaxawo ee gobolka Gedo dhinaca kalena qabanqaabada soo dhaweynta wasiirka amniga Jubaland ayaa haatan ka socota degmada Bardhaxawo ee gobolka Gedo Axmed Ibrahim Cali ayaa faahfaahin umurtan ku saabsanahay wararka maanta ka helayno magaalada Bardhaxawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Cabdinuur Jaan oo muddo khilaaf xoogan kala dhexeeyay dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana baxsad ka ahaa dawladda uu maanta qorshuhu yahay inuu isku soo dhiibo dawladda gaar ahaan ciidamada dawladda ee ku sugan magaalada Bardhaxawo ee gobolkaasi Gedo Cabdirashiid Jaan ayaa dhanka dawladda waxa uu ka ahaa baxsad isagoona ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo uu ku xirnaa baxsadkiisii kadibna waxa uu dagaal la galay ciidamada dawladda ee ku sugan gobolka Gedo iyadoona Cabdirashiid Jaan la sheegayay inay dawladda dalka Kenya soo abaabulaysay isla markaana hubka uu kula diriri lahaa dawladda ay soo siinaysay dalkaasi Kenya warar maanta la isla dhexqaadayay baraha bulshada ayaana lagu sheegayay in Cabdirashiid Jaan iyo dawladda uu wada hadal u socdo isla markaana ay muuqato in heshiis hoose ay wada gaareen iyadoona wararka qaar ee maanta soo baxaya ay sheegayeen in Cabdirashiid Jaan uu khudbad u jeediyay ciidamada uu hoggaamiyo isla markaana sidoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan waxa uu ku wargeliyay ciidamadiisa in ay isku diyaariyaan koobitaanka ciidamada dawladda ee ku sugan magaaladaasi Bardhaxawo ee gobolkaasi Gedo waxaa warar hoose ay sheegayaan in heshiiska Cabdirashiid Jaan iyo dawladda federaalka ay sababtay dagaal hoose oo muddooyinkan u dhixiyay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madobe iyo Jaan waxaa la sheegayaa in Cabdirashiid Jaan uu hadda ku sugan yahay deegaan lagu magacaabo Maayole oo ah duuleedka magaalada Bardhaxawo halkaas oo uu ugu qudbiyay sida la sheegay ciidamadiisa taabacsan Wasiir Jaan ayaa muddo waxa uu waday isku day uu ku doonayay inuu kula wareego gobolka Gedo kaas oo ay taageeraysay dawladda dalka Kenya isla markaana Kenya xilligaasi u arkiisay fursad ay ku abuuri karto jabhad ka soo horjeeda hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya oo xilligaasi ka calootay faragelinta Kenya ayaana daacwad karana Kenya gudbisay Wasiir Jaan ayaana xiritaankiisii magaalada Muqdisho lagu sheegay inuu tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ka sameeyay deegaanka maamulka Jubaland iyadoona xilligaasi xiritaankiisa ka hor ay hay'ado caalami ah ku eedeeyeen wasiir hay'ada caalami ah ku eedeeyeen in Wasiir Jaan uu tacadiyo ka geystay deegaanada maamulka Jubaland isla markaana ay sheegeen in loo baahan yahay in maxkamad la soo saaro si tacadiyada uu geystay loogu maxkamadeeyo heshiiska maanta soo baxaya ee la sheegayo inuu u socdo isaga iyo dawladda ayaana la ogeyn in ay meesha ka bixi doonto dacwadihii loo haystay Wasiir Jaan oo ay horey dawladda laftigeeda ku eedeysay in ay ku maxkamadeey doonto su'aasha kale ee la isweydiinaya ayaana ah Axmed Madobe oo la og yahay inuu dawladda dhexe ee Soomaaliya uu ka soo horjeedo hoggaankeeda hadii uu Wasiir Jaan isaga iyo ciidamadiisu ku biiraan ciidamada dawladda ma ka qaadi doona xilkii uu hayay maamulkaasi Wasiir Jaan hadii uu ku biiro ciidamada dawladda gobolka Gedo ayaana waxay gabi ahaanba noqon doontaa gobol ay maamulkeeda gacanta ku hayso dawladda dhexe ee Soomaaliya wararka hoose ay siinba helayso waxay sheegayaan in hadda shir u dhaxeeya maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha gobolkaasi uu ku soo gabagabobay gudaha magaalada Bardhaxawo ee gobolkaasi Gedo waxaana shirkaasi la sheegayaa in loogu arinsanayay sidii wasiirka loogu soo dhaweyn lahaa gudaha magaalada Bardhaxawo oo la filayo inuu Wasiir Jaan kaga soo biiro ciidamada dawladda waxaana weli arintani sheegaysa in Wasiir Jaan uu ku biirayo dawladda ka hadlin maamulka Jubaland waxaana Jubaland u muuqataa mid ka gaabsanaysa arintani dadka ka hadla arrimaha siyaasadda
faahfaahin qaba in hadii Cabdirashiid Janal uu ku biiro dawladda ay dabarjab ku noqon doonto madaxweynaha maamulkaasi Axmed Mudoobe oo loo og yahay sida uu dawladda kaga soo horjeeday dhanka siyaasadda iyadana dadka ka hadla arrimaha siyaasadda ay qabaan in hadii Janal uu ku biiro dawladda uu halkaasi ka bixi doono damacii Kenya iyo qalqalgelinta amni ee ka jirtay gobolkaasi Gedo wasiir Janal ayaana mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxa uu sheegay in uu wada hadal u socdo isaga iyo dawladda Soomaaliya balse uusan bixin karin xog dheeri ah taas oo u muuqata in ay jirto wada hadalka dawladda dhexe iyo wasiirka si kastaba ahaatee maamulka Jubaland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya wali labaduba si cad kagama aysan hadlin wararka maanta sheegaya ku biiritaanka Cabdirashiid Janal ee dhanka dawladda federaalka Soomaaliya admaasi hay Ahmed Ibrahim Cali hoyno faahfaahinayay Janal iyo soo dibitaankiisa wararkii u dambeeyay ee degmada Balxaway ee gobolka Gedo ciidamada amniga Jowhar ayaa gacanta ku dhigay rag looga shakisan yahay inay waa rag looga shakisan yahay inay wadaan qalalaas amni kadib howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Faisal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya. Ciidamada booliska sida gaarka u toobaranay Xaramcad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii la soo dhaafay howlgalo qorsheysan ka fuliyeen xaafada ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgaladan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ujeedkoodu u ahaa xaqiijinta ammaanka xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Jowhar. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan howlgaladan ay sameeyeen ciidanka booliska Xaramcad iyadoona la tilmaamay in howlgalka lagu soo qabqabtay dad u badnaa dhalinyaro kuwaas oo baaritaano kala duwan ciidamadu ay ku sameynayeen. Kaloo ciidanka booliska Xaramcad la sheegay in ay baarayeen gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka xaafadaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgaladan ayaa waxaa la sheegay in uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka booliska Xaramcad ee degmada Jowhar Xabiib Salaad Xoreyste. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka howlgaladan ay sameeyeen ciidanka Xaramcad ee degmada Jowhar, waxaana uu sheegay in ammaanku uu yahay mid aad u fiican islamarkaasna ay sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijinayeen. Taliye Xabiib ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay in ciidanku ay mar walba u taagan yihiin u adeegidda shacabka iyo sidii ay mar walba ugu shaqeyn lahaayeen sugidda ammaankooda. Dhanka kale, taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkan ujeedkiisa ay qayb ka ahayd sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska Xaramcad ee degmada Jowhar Xabiib Salaad Xoreyste ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan degmada Jowhar uu ka dalbaday in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sidii ay u sugi lahaayeen ammaankooda. Shacabka haddii aysan kula shaqeynayn ama aysan raalli ka ahayn shaqada ay hayaan ciidamada qaranka, wada shaqeyn uma jiris. Kaas haddii hawsha aad raadinaysay ay shacabku ay u gadaal mariyaan, shaqadu waa yaraanaysaa. Alxamdulillaah, waa nala shaqeeyaan boqolkiiba boqol. Waa ugu mahadcelinaynaa si ay nala shaqeeyaan sida wanaagsan. Haddii ay wax dhibaato arkaan ama ay caqabad arkaan, nooc kasta oo waa nala soo xiriiraan. Waana rajaynayna annagana waxa waaye marka soo nala soo xiriiraan iyo hadda ka bacdiba si degdeg ah inaan u jawaabno ficiladooda iyo waxa ay naga soo wadaagaan intaba. Horta marka u horeeda ma ahan howlgalka marka ugu horeysa sameyno, annaga war kasta howlgalkan waa sameynaa. Adinku un baa caawa nala soo kulmay, laakiin shaqadan waxa waaye shaqo markasta aan haynay, waana waajibaadna saaran. Waxa waaye ama aan ka daalno ama aan ka nasoono midna ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaan anaga waxa waaye waxaan diyaar u nahay inaan u shaqeyno qaranka iyo dawladda intaba. Waqtiyadii aan howlgalada bilaabaynay iyo maanta waxa waaye marxaladda ay kala joogto waa dareemi kartaa. Marka waxaan leenahay nabad ku seexda, nabad ku soo kaca insha Allah hadii ilaahaydmo. Howlgalkan waxaa loo ogol lahay in lagu xaqiijiyo amniga, lagu baaro nabadiidka, laga hortago dhibaatooyinka dadka waxyeeleeya ama dhibaateeya shacabka nuuc kasta yihiin, sidoo kale dadka maanduuriyaasha isticmaala oo qamrooyinka iyo waxa waaye daroogada xashiishka nooca loo yaqaan iyo waxyaabahaas isticmaala, oo ayagu ammaankooda uu maqan yahay dadka waxyeeleeya, hadday tooray tahay, hadday qori tahay, dhibaato kasta. Marka nabad diidku nooc kasta uu noqdo ama qofa waxyeeleeyo ama mid amniga qatar ku ah noqdo, waxa waaye qaabkaas ayaa howlgalka nagu markastana ku saabsan yahay. Waana waxa aanu abuurna. Waxaan u dirayaa shacabka ciidamadaanu waa ciidamadiinnii har iyo habeen waxay diyaar u yihiin inay ciidan shaqeeyaan adinka. Waxa ay dariiska u wataan ay u labisan yihiin har iyo habeen oo iskay dhiino waa daraadiin inay nabadiinna Ilaahay ayaa gacay kafaalo qaadi kara, laakiin ku sukow in Ilaahay macnaha uu iyaga sabab ugu dhigo inay diyaar u noqdaan inay difaacaan koor inta aan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan howlgalo ka sameeya xaafadaha dhaca degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan howlgaladan la sheegay inay yihiin kuwa ammaanka magaalada si weyn loogu xaqiijinayo. Ciidamada ayaana waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka hortegayaan falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada, waxaana ay sheegeen marnaba aysan aqbali doonin in falal amniga lid ku ah ay ka dhacaan degmada Jowhar. Shirka wadatashiga doorashada ayaa lagu wadaa in maanta
ayaa arrimo kala duwan ka yeeshaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xilli kulamo looga hadlayo sidii baarlamaanka loogu wareegi lahaa ama loo wareegi lahaayeen go'aannada doorashada oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa warar ka soo baxay ay haatan sheegayaan in qaar ka mid ah baarlamaanka sida aadka ah u taabacsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddexileedkiisu dhamaaday in kulamo dheeri ay ka wadaan magaalada Muqdisho kuwaas oo ay kula wareegayaan go'aannada doorashada ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Baarlamaanka qaarkood oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in haatan kulanku u socdo, waxayna kulanka ku sababeen inay gogol leeyihiin sidii loo wareegi lahaayeen go'aannada doorashada maadaama fashilmay shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, iyo gobolka Banaadir oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana kulankaasi fashilkiisa lagu eedeeyay inay ka dambeeyaan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo aan soo xaadirin shirkaasi u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka kii waliba gobolka Banaadir. Shirka ayaa la dhawaana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in shirka uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 22-ka bishan oo shalay ku beegnayd, waxaana ay guuldareysteen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland inay ka soo qayb galaan shirkaasi maadaama ay ku gacan sareen dalab kaga yimid hoggaamiye waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday oo dhowaan ballan qaaday in shir uu keenayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir kaasi oo ka qabsoomaya xerada Avisioni ee magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanadan ee taabacsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu haatan uu gabagaba ku dhow yahay, waxaana goordhow la sheegayaa in laga soo saari doono go'aanno ku aadan sidii doorashada dalka ay ula wareegi lahaayeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya maadaama ay gabagaba tahay xilliga doorashada dalkana ay dib ugu sii dhacayso. Xildhibaanadan ayaa sheegay in doorashada dalka waqtigii loo asteeyay uu ku yimid dib u dhacaad u ballaaran, waxayna ku tilmaameen in hoggaamiyaasha maamulada qaar iyo weliba midooda murashaxiinta iyo siyaasiyiinta si aad u dhaliishan siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dambeeyaan dib u dhaca doorashooyinka dalka iyo weliba shirarkiis daba joogay loogu gacan seeriyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si kastaba, waxaa guuldareystay in isfahan laga gaaro shirka uu ku baaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 22-ka bishan oo shalay ku beegnayd, waxaana maalinkiisa labaad shir ka soconaya magaalada Muqdisho kaasoo u dhexeeya maamul goboleedyada dark war waa maamul goboleedyada qaar. War haddana soo gaaray waxay sheegayaan hoggaamiye Axmed Cabdikaari ee qorqoorka maamulka galmudug iyo weliba labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdullaahi Dini iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobey guud ahaan ay ka wada maqan yihiin shirkaasi. Lama oga Axmed Cabdikaari ee qorqoor sababaha uu maanta kaga baaqsaday shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Waxaana war had soo baxayay sheegayaan in hoggaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland lagu cadaadinayo beesha caalamkan ay wax ku cadaadinayaan inay ka qayb galaan shirka wadatashiga ayaha dalka maadaama doorashooyinka dalka iyo weliba arrimaha hareeraya muranka doorashada dalka looga hadlayo shirka ka soconaya xerada Avisioni ee magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho iyadoona warmurtiyad rasmi ah laga soo saarayo shirkaasi. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyaan qalalaasaha shirarka baaqsanaya ee ku baaqay madaxweynaha muddexileedkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana lix shir uu amray in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu qabto Muqdisho waliba gobolada dalka ay ka baaqsadeen labadaas maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Shir looga hadlayay amniga gobolka Bari ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo maanta shir gudoomiyay shirka amniga gobolka Bari kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan dhinacyada amniga ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyadoo diiradda lagu saaray qodobada ay ka mid ahaayeen dardargelinta annaanka iyo weliba ammaanka guud ee weliba gobolka Bari. Taliye Xuseen ayaa waxa uu horeynaya taliyaha saldhigyada qaybahooda kala duwan uu ka dhageystay howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo dardargelinta kuwa ka dhiman, iyadoo sidoo kale loo soo jeediyey in la dhammaystiro waxyaabaha laga maarmaanka u ah howlgalka. Dhinaca kale, Taliye Xuseen ayaa u mahad celiyey dhammaan saraakiisha kala duwan ee booliiska isagoona ugu baaqay in ay dardar lixaad leh ay geliyaan ammaanka islamarkaana bulshada iyagu adeegaan sida ugu wanaagsan iyagoona ku raacaya tilmaamo ay siiyaan maadaama bulshada ay ka shaqeeyaan ama oo shaqada ay u hadaan ay tahay mid waajib ah. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali ayaa sheegay in ujeedka la qabtay kulankana muhiim ay tahay xoojinta amniga gobolka Bari ay kala horqaadashada aalamaha amniga booliska gobolkaasi. Taliyaha qaybta ayaa bulshada magaalada Boosaaso ka codsaday inay gacan ka siiyaan ciidamada xaqiijinta ammaanka si looga hortago wax walbo amnig darro ka keenaya gobolka Bari iyo guud ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi.
halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda simbe ee magaalada muqdisho iminkan akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa u dareertay codbixiyaasha doorashada farad ee wax ka yar ah 2 sano iyadoo weli ummadda ay kala shaqaynaysan tahay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu u qalmay in xafiiska uu sii joogo. Goobaha codbixiyaasha ayaa ka furmay guud ahaan Israa'iil iyo weliba danta galbeed ee la haysto, iyadoo ilaa 6.5 milyan oo codbixiyaasha diiwaangeliyaan lagu wado inay keenaan natiijo sii dheeraynta dardargelinta muddada ugu xun ee ismariwaaga ka taagan siyaasadda taariikhda ee dalkaasi. Israa'iiliyiintu waxay u codeynayaan xisbiyada waxaana ma doortaan musharaxiin gaar ah. Muddadii 72 sano ahayd ee Israa'iil ay jirtay, mana jira hal xisbi oo musharaxiin oo awood u yeeshay inay samaystaan aqlabiyada maamulka ka kooban 120 kursi oo loo yaqaan Knesset ah. Netanyahu ayaa ismuujiyey inuu yahay nin dowladeed oo caalami ah, si gaarna ugu qalma inuu hogaamiyo waddanka caqabadaha badan aagga amniga iyo diblomaasiyadda haysato. Waxaana ka dhigay ololaha tallaalka COVID-19 Israa'iil oo udub dhexaadka waa tallaabadiisa ugu horreeyay doorashada, waxaana tilmaamayay sidii diblomaasiyadda sanadka hore la galay 4 dal oo carab ah. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in Netanyahu uu mashquulsanaa maaraynta cudurka faafa ee COVID-19.